السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي يا سولو هذا ملك الدنيا تعالى شوفت مرك يوتيوب شانل كينا مرك ديكور سن صورتنا ديتها واحنا صاحبي يا سبسكرايب لايك شير كومنتات واتكم احسن ديك بدا شينك شوفي ريتان كينا لكن وكادي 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 انت شانل لايك يشير سبسكرايب صارن وانا اللي هو داكين صحابت هذا هذا هرارة سبسكرايب صارت واتكم احسن تاي لكن دون كل شيء سبسكرايب هذا مع حمد سعان اسا اركد ما هي صحارنا ودي ابنت عبد الرسول مصاب وحليا ان صاحبي العاوح انت على ان اللي هو داكو arin aad iyo aad weyn oo raanti ka jira YouTube ka oo ah haasidnimo balaaran oo ku tilmaami karo inay tahay igu dhig aan kugu dhigay waxaan ka wadaa YouTube ka barihii ugu dambeeyay waxa ka jira waxyaabo loo yaqaan spam digbalay waxa horta erayada qaar baan ku dhawaaqi karinay oo ah in YouTube ka qofka YouTube kiisa la joojiyo ama la istaajiyo oo halka ku kobeynta la doonayo la maamulo qof kale oo YouTube ka controlo kulan ma yihi qofkii ugu horeeyay halka ka cabanaya ee youtuber-yada fara badan oo arrinka ka cabanay wad aragteen ee ugu dambeeyay muniro aan arkay maan dhawtaad ilaa 3 ugu ilaa 4 ugu ka hor ee diris loo isaguna ka horeeyay iyo run ahaantii youtubers kala fara badan run ahaantii aan arkay oo arrinka ka cabanaya ee dabcan ma yihi buuq raacay oo kuwaas way duubeen oo ka hadlanaadna ka hadal laakiin waxyaabo aan si riiliya aan u arkay ayaan idin la wadaagayaa dilay ka dhigo oo jecelsan in kaga hadla caawo jannakan run ahaantii ma ka hadlaayo in yaani fanaanadii fanaan caawa kama hadlay laakiin waxaan ka hadlayaa weerar cad oo lagu soo qaaday YouTube-yadayda dhamaantood yaani team-kayga halka wax ku dhaqdo dhamaantii aan ku tilmaami karno inuu yahay mid aan geed lagu soo gabanin runti si kastaba ha noqotee waxaan ka dareenay barihii ugu dambeeyay ama wagaag ugu dambeeyay ama bilihii ugu dambeeyay ama adigu ilaa 4 bilood ka hor haduu meelahaas iminka inta ku guda jirnay inuu jiro views-kaagu istaagaya ee daawashadaadu markii ku daawadaan 5 kun gudaha ka daawadaan gudaha aan 4 saacadood iyo 5 saacadood ka gaarin 15,500 taagnaanaya run ahaantii in la kontrolo YouTube-kaaga oo adigu YouTube-kaaga lagula lahaado qof kale meel kontrolkiisa kala hadlo oo adigu aanad kontrol karin run ahaantii oo daawashada hadba inta la doonayo sidee hadba inta la doonayo sidinyo mar 5 kun lagu istaajinayo 5 kun istaagayso subscribe todo gabi ahaan bi istaagaysa ee yaani lacagta samayso kale oo adarkasa in iyaduna go'aaso oo iyadan la jarayo ee arrinkaasna waxa ka dambeeya dhalinyarada Soomaaliyeed run ahaantii oo ku sugan Hindiya san war ku soo helay ee ama xogta ku soo baaray ee dhalinyaradaas waxa u tageen in YouTube-yada dartood inay naafiyaan run ahaantii YouTube-yada Soomaaliyeed waxa la xikay faa'iideyna ma jiro waan dad yaani u adeegsanaya in hindi weli soo adeegsin hindi joogo dhalinyarada Soomaaliyeed ee runtii waxay ka faa'iideeyaan ma garanayo inta ugu badan cid lacagaas isla laga soo waramay ama warka ku soo helay waxa weeyaan fanaaniinta iyo dadka YouTube-ka doonaya in aan iyaga mooyey cid kale aan yaani soo gelin dad saasiba jira runtii been weydiin sheegay oo doonaya YouTube-da Soomaaliyeed yaani ka hooseeyeen in cid ku qabtaan ee ka sarreeyeen inay soo dejiyaan arrinkaas jira marka runtii horta wax qurux badan maaha wax walaalkaan leeyahay yaani cid ku qabto laakiin in haddii lagu soo adeegsado in horta dhibaatada leedahay waxaan ku tilmaami karaa qofna inaanu iski yaani inaanu wax iskaga ka sameyn haddana kula ficilta inaanu ku xasideynin in dad yaani ku soo adeegsanayaan oo dad ka dambeeyaan runtii ee kale cid ka dambeysan wala iska fahmi karaa anagu runtii weyn noqon doonta cid ka dambeysa ama isku ognahay anagu wax war naga dhimin ma jiro waan wada ognahay runtii qof kasta uu dareem kara barta yaani laga haysto in dadku wax isweydiinayaan bari ugu dambeeyay YouTube ka hoos u dhacay muxii laakiin way hoos u dhac dhalinyarada Soomaaliyeed YouTube ka dhan weerar ku soo qaaday markaas oo mid YouTubers kale anagu kala simanahay laakiin aan lagu wada dhamayn oo dhamaantood YouTube-da wada ahayn ee in gooni oo loo danleeyo ama intii warbixina ka diyaarinta fanaaniinta oo kale ama intii dadka isku hordhacan oo kale ay tahay ruuhantii horta waxaan jirta bariyaha ugu dambeeyay YouTube-yada ka diyaarinta fanaaniinta warbixinaha ee marka laga reebo dhowrnin oo kaliya in uu jiro in fiiskooda la hayo intii fanaaniinta la saaxiibtay mooyey si kastaba ha ahaato horta information waxaan ku faraxsanahay anigu ka cabdirsaqaan iyo ka YouTube-yada dhamaantood ama ka YouTube-kanaga ka hadlayo kale in ay jiraan in information kan doonayna oo dadka intan doonina gaari karo laakiin anaga daawashada iyo like iyo subscribe iyo lacag laga sameeyo waxa ma taraso muhiimadu waxa weeyaan yaani codkaad ku hadlaysay ama luqadaad ku hadlaysay ama waxaad gudbinaysaa ama warkii information ka soo heshay ma gaari intaad ugu talagashay shanta kulan joojinaysa si kulan si dinaysa si labada kulan marayaysa marad si dinaysa iyo muqaalka 400 ku deynayso ruuhanta waxa weeyaan mid aan anigu intan dooni u gaari mid wax ka faa'iido kartaa ma anigu kaliya niyajabo oo yaani waxaan wada iska dayuya laakiin waxaad ku bishaarinaya YouTube-yada Soomaalida ee ah YouTube-yada la joojiyo views-kooda iyo subscribe-tooda oo yaani meel ugu istaajiyo oo codba inta doon la sidiyo information-ka doonaysaad bulshada u gudbisa in inta doonaysa gaari halka mid laga qabsanay waxay tahay in channel-kaagu aanu tuurin waxyaabo loo yaqaan notification-ka yaani notification inta qofka YouTube-ra fahmi karaya marka qofku ku subscribe ku saaro gambaraalka furto inaan muqaalkii aanu
dadkii gaarin intii lagu talagalay aanu gaarin saacad kadib ama laba saac ama saddex saac kadibna uu gaaro. Waxaa jira youtuber Soomaaliyeed oo gambadeelkooda ku soo dhacay ama yaani notification-koodu ku soo dhacay oo gaaray saddex jeer. Marka salaaxa halka markii ka dareensanaysa inuu jiro youtuber qaar lahayo iyo qaar la siidayo yaani in kula inta badan shirkadda YouTube cabashada cid qortay in ama cid gudbisay jir maalmaleenaya oo gaarsiisay inkastoo xagga laga gafra duuduban yahay daan goor ha shirkadda xiriirkeeda aan arkay hanin laakiin rag badan oo Yurub jooga ama meela yacni ka gudbiyo shirkadda xafiiska ku leedahay way jiraan cabashadaas kale waa loo gudbin karaa laakiin waxa ka dambeeya waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan Hindiya insha Allah billahi kariim waxaan isku dayi doonaa inaan magacyadooda soo helo laakiin warkaas waa warsaxa oo hubo oo cad in dhalinyarada joogan Hindiya loona adeegsado qof walba qofka doonaya inuu la hadlo haddana waxa Cabdulsaqa ahaan dunida adigaaga taban YouTube leedahay oo YouTube-kaaga doonaya in lagu dhiganto dunida uu ku istaagin raanti intaan dooni uu ku istaago waa la hadlayaa lacag ha hadii kala mid Hindiyana aad iyo aad si kastaba ha noqoto horta waxas kala lagu maneejo qofna saas kula iskuma dhiibayo qofna ma isku dhiibayo in uu yaani qof ku sii adeegsado qof kale waxa yaani la arqladi ama la xumeeyo si kastaba ha noqoto waxaan ku faraxsanahay information-kan bulshada Soomaaliyeed soo gudbinayno inuu intaan doonayno mucadkan doon inuu gaari karaayo ruuhaanta inuu gaari karaayo intaan doonayno si kastaba ha noqoto saaxiibyaal in digniinta ayri yaani hoos u dhacay ku yimid YouTube-ki xaasinta YouTube ka soo badanays bari ugu dambeeyay ayaan jaalaysanay dilo wadaaga saaxiibyaal marka sana sideen ugu talagalay ama seen u wada jirnay ay information-ada halkeed ku soo gudbinayno oo si laba jibaar oo sadex jibaar oo la baarid dheer iyo dhacyo badan ugu ka balansan kara si horan aan ahayn halkeed ku soo gudbin doona hadii la ka dhigo aad iyo aad baad mahadsan saaxiibyaal intan muqaalka ku waxay ku mid tahay waligaa kaga tagaya wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.